Hi guys, welcome back to my channel. Channel kan is family marka ku soo dhawoo. Maanta waxaan rabaa inaan banaanka ilmaha geeyo soo ciyaar siyo. So marka hore waxaan ka bilaabaya coffee. Ana coffee hili ma bixi kari. Coffee for energy way. Hooyada waxay u baahan tahay energy inay hesho ama markaas waxay is leedahay energy way ka heli karta inay isticmaasho. Sababtoo ah ma fududo hooyo in la ahaado. So coffee ka bilaabaa. Diyaar waa anay kofeyga banaanka inaan kaga tami jecli ilaa amarkii kofeyada meelaha lagu gado ima qancin. Soo gacanteeda ku sameysanaa koob AA ku qoran tahay A for Anisa. Familkayga dhan ba maasha allah alxamdulilah AA ka bilaada magacyadooda. Marka xigta waxaan sameynaa cabitaanka gabarteeda nuunaha cabitaana u sameynaa iyo fruud yar wax badan ma cuneyso oo inta ay meesha ku ciyaarayso iska cunto strawberry iyo canab waaye hadda isku soo dhaqaa. labada marba waa dhaqaa marka fridge-ka gelinaa iyo marka uu la isticmaalaa. Soo hadda isku soo jarjaraa anigoon wax jarjarin ma siiyo wax kasta ahaadaan waa ka yareerayaa kasoo waa nuuna yar dayragta marugeyso isqalaqaya daro wuu ku cararaa hadda in la daraalo fiican tahay bacdaa kusoo shubaa diyaar waaye meesha markay joogto iska cuni hadda waa bixinaa insha allah. Safar salaama meeshan nagama fogo horta dhowr daqiiqo le waaye laakiin maanta waxaa jira jaam xun markaan wadada soo gelaya traffic waaye gadaalay ay jiraan gaarida laakiin waxaa jiray tartanka gaariyaasha geesaad a ujeediin waxaa safan dad calamo wataan because tartanaa jira xalaayad xaal waa tagnay anagoo nabad qabna alxamdulilah waa soo ciyaarna meesha waa arag doontiin aada ay u qurux badan tahay weli xilligasa marka aada xilliga qabowga dadka qaar waa tagaan laakiin anaga samar kale tagnaa beebidana waxay ciyaartaa anaga jawiga kusoo gudisanaa indhahi u fiican tahay weliba markii oo qoraxda dheerabtaa fiican ma wala bixi karo xilliga hore because waxaa jiro kuleel waatanaa meesha inaba caadi maahan amazing maasha allah fiyugaday meeshan biyaha ku jiraan shimbiraha waa meel jawi degan adiga ilaa iyo qoraxda ka dhicaysa iska soo joognay ay dhici rabtaa adiga laakiin aadna aynu dhicno mudeena noqon meel lagu ciyaarna way leedahay nuunaha ay kugu ciyaaraan ilmaha daawadato waa shimbiraha dayeede cuntada lagu dagaalooya jiib saa cuneyna u tutuurna iska cuneyn maasha allah wuxuu u fiican tahay indhaha iyo qalbiga iyo meel kasta meelaha noocaa in la tago ilmaha yararoo ciyaaraa iska fiirsato adiga dhan jiiga kusoo saxnaa maasha allah watanaha meesha beebidaas u ciyaarsiiha tan kalma ciyaari karto nuuna yar waaye maa iska soo bixina insha allah ee cabaaraa filisan meeshaan inta qoraxda ka dhexeysa. So thank you so much guys sida ila socotin aada aminkaaga mahad celinayaa haddii subscribe ku sameyn subscribe saar like and share thank you so much for watching.